asxaabteena qaaliga ah waxaa inoo wada gabar asxaabta ah oo jiim aaday. Jiimka waxay kala soo kulantay iyo barasheekooyin kale oo xasaasi ah. Waan isjafaynaaye, hal isku dulqaato, soo dhawaada oo nala daawada barnaamijka bilow ilaa dhammaad biidnillaah. Asxaabta qaaliga oo nugu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayda farxii tabakal janal, gacmo furan iyo taafiyaaye qalbi idin jecel. Asxaabta qaaliga oo inugu xiran, asxaabey aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin, mar walbana garabkeena u taagantiin. Kama daalaa inaa idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Haddaa nagu cusubtahay, hanaga ilaawi inaa subscribe inoo dhahdo, haddaa hore noola joogtana like iyo share iyo commenti. Intaba asxaabta qaaliga oo quruxda badan, asxaabey soo dhawaada. Maanta maxaa idinoo wadaa talooyin muhiim ah, waan isjafi doonaa insha allah. Asxaabta qaaliga ah waxaa la yidhahay farxii adiga hadda waa ciishay, laakiin se maxaa isku caadaysaa cilmi aga muuqdo isneela isku maleeyaahe. Horta waa ciile been ma aha, 80 kilo aa noqda asxaabey, 80 kilona dabcan male igu talagelinaa u malaynayaa. Marka sababtaan isku caateen waa iscaateeyey, ayaan hore markaa Hargeysa aadi jiray waxaan ahaa 69 kilo. Muddo bil ah maadaama iska soo warwareega waxaa iska cunaya iska cabaaye, waxaan soo laabtay anigoo ah 72 kilo. 72 kilo anoo ah kahor Hargeysa intaana aadin, safa inta aan nuujinaaye waxaa noqday 88 kilo, dhibic 5 ayaa noqday. Aad ayaa u naxsanaa, mararka qaar 90 gaaray. Sababta safa aan nuujinaaye kama fikireynin caato iyo waxyaabo lamid ah, wax alla wixii hor imaado ayaan cunaaye. Sababta ah safo caana ma aysa cabeynin, dadka caanaha diido ayada iyo subeer iyo sikiryaba saas ayay ahaayeen. Waxa caana ii cabaaye oo masaasid ii nuugaaye waa Suheylo iyo Salmo, Salmana 4 bilood ayadoo jirto ayay naaska diiday. Kadib waxaa ugu dhacday si gabadheyda ay naas u hesho, caanaha naaska ay u hesho, wax walba caana intaa barf kurutaan cabi jiray, cabitaanka badsan jiray, makuu cayilaa intaan dhahay aafaad mafuusta kuu noqdaan kudha ey garab keligiisa laalaabata leh kili ilaa isin wadal duuduub ah adduunya dhan qoorti dhan intay ugu dhahda anan aan noqday wan sabirada aan galay waa madax qaaqaabanahay mooyaane, waa idin soo dadir lahay dharka oo waxaa wataa dirac iska caadi waxyaabaas mooyaane, waa idin tusi lahay tacaalada se ugu dhacday. Marka waxaan qaatay go-aan aniga keligii ah, safa maalintii naaska aan ka jaray ayaan go-aan qaatay. Safa markay 2 sano iyo 4 bilood ee gaartay ayaa alayaa nafta naaska uga jar, naaska waaba ka jari waayeyba naas. Haddana kaaga daranta dilin ayaa idaba dhigtay, uuraan yeelanaa, uurka waa iga soo dilmaayaan. Dhakhtar aanan tegin magaalada Muqdisho ma jirto, waxay ugu dambeysay karooniya hadda mataana iga soo dilmeen. Kadib sidoo kale dilinka iskaakeedaba dhibtay. Marka quraana is saaray alxamdulillaah, wixii qoran waa qadar ilaahay. Marka maxaa igu dhacay, marka waxaan go-aansaday inaan iscaateeyo. Inta aanan anteyda idiin gudagelin, gabar abaayaa waxay dhahday farxii jiim ayaan tagay, anuu cayilnaay oo cayilkeyga aan la yaabanaay oo cunugna markaas naaska aan ka jaray oo uur intaa yeeshto uurkii iga soo halaabay oo haddana said usii cayilay dhahday, aan jiim iska soo qoray, jiimkii ayaan tagay. Jiimkii ayaa waxaa dhiganayay tiri muddo bil ah, cuntadii iyo wixii dhan waa iska joojiyey. Jirkeygii oo wixii tiri xoogaa dhismahaysa oo fiicnaaday, qaabkeygi oo fiicnaaday, laakiin cayilkii saidka ahayna isaarneenin, ayaa wejigii waxaa ka noqday tiri lafo lafihii banaanka. Qofka markuu dhaalamiito galo ama uu damco inuu iscaateeyo waxaa loo baahan yahay adkaysi. Juhdiga aa isgelinaysa waxaa lagaa rabaa inaad ku adkaysatid, ilgooya kaa muuqanayso, wejiga wuu ku baaba-aaya. Dadka qaar aniga aan ka mid ahay, markaan iscaatees ama aan bilaabo ama aan isdhaho iscaatey, wejiga ayaan ka dhammaadaa. Intaana meel kale ka dhammaanin, korkii kaloo iska nimceysanoo xaalkiisa Ilaahay u ogyahay, ayaa wejiga wuu ka noqdaa eber. Asalley 90 jirtan qumayada iga hor leexi. Gabadha ayadeed maxay tiri, markaa 2 bilood jiimkii aan dhiganayo oo nafsiyan u baaba-ay eber noqday wejigeegii, ayaa u sodohday ii timid. Galab ayay aheeday tiri ilmaha iridi ka fureen, waxaa maagisilaan naa ii baran waa fiican hoogayee ba-ay tubti istaqfurla ilaan qofta aniga igamaba yareen. Wiilkeed curtka ay qabay dhahday 3 cunugaana heestaa, asaana da-ahaan igu weynaa. Hadda wejigeegi laflafta oo noqday darteed iyo caatada iyo juhdigaas gelinaay caayaabli iguu bedelay. Naa anaa kaa weji dhalin yar muxuu ahaa ilaan balaaya hilibkaagu oo qarinaay
naayaa qumayaa tahay saanaa tahay kidaa aa tahay. Waxay tiri mufti iga gedisa dohday mufti. Anuu xanaaqsanaa wiilkeeda bacay ur hooyada intay imaaday saas ii caynuysaaye. Ur hooyaday leebaaye iska dhaaf ayada maa martin la joogayso nala seexanaysa eh waa iska baxee gabdhaheeda magaalada degane. Asiga imaada hooya gabadhaan jim waxa ladhahaye gasha jim lagu jirinaa maxay tahay jim maxaa la dhahaa yaa. Naagta waayelnimadeediyaa soo baxday aada aflagaadee kala kulamada meesha ciil maxaa jim ku geeyey. Intay soddohdaadka imaanaysa xitaa maxaa iskaga butacsanaa weysayey aan galay. Horta cayilka cudur mooyaane caafimaad ma laha. Cayilkii ahaay cudur mooyaane caafimaad ma laha. Anaga haddan reer Muqdisho haddaan ahay obal meesha u lugeyn jirnay hadda waa ka wahsanaynaa oo waxaan sameynaynaa mootadan bajaajka la leeyahay nus dolar tuuro hal dolar tuuro hor fududees yaa. Hadda suuqaan rabaa ma lugeynaay. Mootaa sii raaca waa soo raacaya socod ma jiro. Marka baruurtaas halis waxaa ugu jirtaa in ay wadnihii kaa fuusho beerkii ay kaa fuusho ilmagaleenkii u xeer kaa noqdo oo meel walbo baruurtaada ay saameyn u yeelato. Marka maxaa sameyn karaa marka go-aanka adiga naftaada u qaadanaysid muxuu noqon karaa? Awalan go-aankan ha ahaado mid adiga kaasoo go-ay. Laguma dhihin isdil oo gaajo isku dil laguma dhihin. Gabdho qaar oo dhahayaan waxaan arkay dheedan ku jiraa wallaahi waxaa laga yaabaa gabadhaas dhiig la-aana horta ku dhacday saaxiibta aheyd subixii ayay xabad rooti cuneysaa maalintii oo dhan way baahnaanaysaa. Haddana inta 11 saac markii la gaaray camal ayay xabad rooti haddana sheex qaleel ay ku daarnay dhiig la-aana ku dhacday anemia ku dhacday jirkeeda kaloo iska fuursan ayay iyada keligeeda barbar keentay. Baahida isku dishay waa nafaqo darada isku dishay. Ha sameynin marka taas. Ka digtoonaaw waxyaabahaas in aad samaysid. Makaa go-an tahay in miisaankaaga adiga aad dhintid. Iska ilaali saliidda badan iyo sokorta. Intaas oo keliya iska ilaali. Haddii sokortaada aad iska ilaalisid sokorta badan oo anaga aan caadaysanay inaan wax walba ku darsano oo fruudka aad shiidatid sokor la-aan ama malab aad ku bedelatid booska sokorta aadan iska badinin oo qiyaas aad ka dhigatid saliiddana aaba iska ilaalisid oo meesha saliid caddeeda aad ka isticmaalaysa aa macsare ka isticmaasha ama oliva waa isbedelayaa jadwalkaaga muddo bil ama labo bilood ah haddii aad saas samaysid. Cuntada aad cunaysidna ee kuu kontrol naato ooda saxan weyn haw isku siinin. Bariis iyo baastana waa laga fogaanaa ayaa la dhahay khaasatan baastada. Bariiska biyo ayaa ku karsanaysaa saas ayaa ku isticmaalaysaa bariis cad oo qofka markuu fuuqbaxaya la siinayo oo kaleeto. Cuntadaada waa inay u badnaataa qamadiga. Qamadiga iyo digirta iyo waxyaabihii la halmaalo. Ukunta waa inaad cuntaa, saladka waa inaad cuntaa oo waxyaabaha qudaarta oo dhan oo jirkaaga u bataa adigoo saliidda ka fogaanayo. Avocado waxay leedahay saliid dabiici ah waad isticmaali kartaa cabitaan ayaa ka dhigan kartaa. Marka jirkaagii wuxuu markaa galayaa saliid adigu kugu jirtay inay isgubto iyada oo jirkii saliidi keedka iyada ku jirtay in jirka dib oo u isticmaalo baruurtaada isas ku shiilmato. Maya cuntadii miyaa iska jarayaa oo saas miyaa gurigu ku joogayaa? Maya dhaqdhaqaaq ayaa sameynaysaa. Fiidiyooyin qaar waa idinla soo qaybsan doonaa dadka garbaha hilibka ay ka saaran yihiin oo kaleeto aan rabin garbahooda inay balaqbalaq ay noqdaan oo kale oo hilibka ka soo laalaado oo kaleeto. Jimicsi waxaa jiro aad samayn kartid adiga. Hadda adoo gurigaaga joogo ayaa samayn kartaa. Waxa aan haysto hadda waa maro. Maro baa waxaan haysto. Fanaanada aniga la ahaba. Marka waxaa soo qaadanaysaa shay adiga kula eg. Gacmahaaga ilaa iyo waxaa geynaysaa meesha ugu dambeyso oo maradan iskugu kala yaraan saas ayaa leedahay. Kadib saas aa leedahay saas waa wade. Hadda aniga sababta xoog uma dhihi kariyo waxaan diidaya inaa mobeel ku dhufto ama wax kale ee dhacaan faar soo qabta meesha dhax aa siineysaa saas aa dhehe 30 jeer aa ku bilaabaysaa waa daale oo jirgo aad dareemaysaa marka dambe adaab u bogaysa 30 iska dhaafa 40 60 ka dhigee. Maxaa kuusoo haray kiliyaha laalaabatada aa ku leedahay oo kaleeto dhinacyada maxaa baabi'in karo marada markaa saas tiraahid oo kaleeto saas ayaa leedahay. Jim kama gaartid oo jimki ma aadi kartid soomaa gurigaaga saasaa leedahay saas ilaa 30 gacantaada meesha u dambeysaa gaarsiineysaa ilaa 30 ayaa sameynaysaa taasna saas ilaa 30 ayaa sameynaysaa. Haddii maalin walbo 2 gelin aad samaysid subaxa hore iyo habeenkii jirkaagu wala qabsanayaa kadibna adaaba u bogaysid
oo rabtid in aad sameysid. Tan kale haddana waxaa sameynaysaa saas xag gacmaha intaa geysid, haddana gadaal u celinaysaa, ayadana 30 jeer ayaa sameynay. 30 jeer wixii ka badan markaas adaab u bogeysid. Laakiin marka koowaad waxaa dareemaysaa jirgo garbi inay ku xanuuneen oo garbi culeyskoodii ku dhibaayo kaleeto, ha sameynin ku celi. Haddaa maanta ku celisid biri ku celisid, aad dadka biraha qaadaabo hore iskama bilaabo inay biraha dafsiyaan u qaadaan. Iyo waxay fiidooyada inta aydin soo dhigdhigaayo kaleeto waa sameyn kartiin, kuwaasoo kaleetana waa sameyn kartiin. Gurigaaga adoo joogo ayaa jimicsi sameyn kartaa. Jimicsiga caloosho kaleeto, caloosha horta muhiim waxaa ah inaad socodsiisid, calool fadhiso, baruurka ma baxeyso. Calooshaada waa inay ahaataa calool jilicsan, maalintii ugu yaraan 2 mar waa inaa musqusha inaa gashaa ay tahay. Farxiyo kale dadka caloosha adagkee ma aqaan wax lagu sameynaayo. Calooshaada 2 mar waa inaa musqusha gashaa. Cuntada aad cunaysidna qudaarta kuugu badnaato iyo qamadiga. Saliidda badanna waa iska ilaalinaysaa. Jikinka, kaluunka, waxyaabahaas waa cuni kartaa. Hilibka xitaa midka geela kale wax ma dhibaayo, midka geela ah waxba ma dhibaayo. Idahoo kaleeto wax faad ah ma laha, waxba ma dhibaayo. Marka walaalaha qaaliga ah, qofka markuu rabo inuu iscaateeyo asaga ayay ka go'an tahay. Subixii biyo badanna waa inaa cabtaa. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay biyo aad u fara badan in aad gelisaa. 3 liter oo biyo ah inaa cabtid isku day. Marka maxaa sameyneynaa? Shaaha sokor la'aana cabeysaa, waxyaabaha sokorta dhanaa iska ilaalineysaa, biyo badan ayaa cabeysaa, biyo qandac iyo liin dhanaan subixii cab hore, ama qal ku darso cab, ama liin ku darso cab, qajaarka intaa jarjartid, maxaa ladhahaye liin dhanaanta jarjartid, garaafo biyo aa ku dhex shubo, maalintii oo dhan cab 8 galaas oo biyo ah ama 3 liter oo biyo ah maalintii jirkaaga si u helo. Xiliyada aad jimicsanaysid oo aad boodboodaysid, dhidid badanaa kaa baxayo, waa arki doontaa. Cuntadaadana kontrol, miisaanna anaga miisaan guriga ma soo dhigana, laakiin markaa banaanka u baxna 1,000 shilin lee lagu fuulaa, miisaanka dhan 1,000 shilin ama 2,000 aa dhiibanay. Waa la soconee marka meeqa kiila kaa degtay bishaan, bishaan maxaa kugu soo kordhay, maxaa kaa naaqusay. Laakiin se waxay ku xiran tahay kontaroolka adiga keliga inaa iskontarooshid oo naftaada adi waxaa ka bedeshid. Cayil badan faa'iido maaha, cayil saa'id ahna cayilin, caata lafalafa in ha noqonin, normal dhexdhexaad. Aniga hadda cayilkee waa umal dhihi kar, laakiin 80 kiilo aadi u badan tahay. Waxaan jeclahay ilaa 70 inaa iskeeno. Aniga farxii ahaan aanan 70 miisaankeyga kor u dhaafinaa rabaa. Kasii yar 70, 60, 65 waa okay, laakiinse aniga intaas 70-kaas ayaa ugu filnaanay, sababtoo ah aniga lug artificial ayaan xirtaa. Miisaankeyga hadduu isdhimo lugteeda ayaa daciifeyso, marka faadka ayaa la dagaalamayaa, faadka jirkeyga ku jiro ayaa la dagaalamaa. Lugta kale way ka yaraanaysaa maadaama iyada xibinta hoose oo dhan ay ka maqan tahay. Marka 70 ilaa 68 okay waa ani ahaan haddaan isticmaalo. Marka saasaa aniga rabaa inaan ku dadaalo insha allah bishaan markay dhamaato kadib. Bisha kale, bishaan hadda waxaan ku jirnaa bisha 10-aad. Markay bisha 10-aad ay dhamaato, bisha 11-aad iyo 12-aad sanadka cusub ayaa noo ballan isbedelka aan jirkeyga nafteeda u sameeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Wajigeygana waaba ka dareemi doontaa markaa fiidooyada idin soo duubaayo. Aniga gruubna ma galo, gruubna ma sameeyo, balse aniga nafteyda keliya waan ka adkahay, saan u xakamdeyn lahaa. Anoo ilmaha waxyaabaha qaar way kugu adag tahay inaa iska joojisid, malabaxo kaleeto, rooti macaanka ilmaha markaan u sameynayo kale, doolasho haddaan sameeyo kaleeto, waxyaabihii waan rabaa, laakiin yala makse waaxdaa. Malaba halkoo xabaan ka tuurtaa. Markaa Dubai iskool la'aana ka dhiganayaa, halkoo xabaa ka tuuranaa. Maxaa kuu soo haray qamadiga ba malaba waxbaa ka duba kartaa, laakiin nafta waxyaabaha aa ka ilaalinaysid dhinaceeda kuu jiide ee kula rabtaa. Cabitaanka markaa ilmaha u qasoo kaleeto, adba cabitaan waa qasan kartaa, barafaa ku darsan kartaa, laakiin sokorta lee ka dhaafee bis. Cambaashiidane barafaa ku darsane sokorta iska dhaafee, ilmaha meesha sokor loogaga daraaya iyaga. Marka waxyaabo badanaa sameyn kartaa qamadiga. Jiyasiidkoo kale miisaanka ayaa lagu dhimaa. Jiyasiid farxii maxaa la dhahaa, magac kaleeta ma lahana umaleynaa, qofkii magac kale u yaqaanina hoos ayuu kusoo qori karaa. Waa miro aad u yaryar oo sida sisinta oo kaleeta ah. Falaxseed iyo jiyasiid ayaa la kala dhahaa. Falaxseedkana waa midkaa madaxa u isticmaalno, asaga xitaa waa la isticmaalaa oo waa la cunaa. Baase badanaa jiyasiidkan biyo ayaa ku darsanaysaa, biyahaas ayaa cabaysaa. Laakiinse laasin waa in aad tahay qof biyo badan badan cabaayo. Jiyasiidka wuxuu u baahan yahay in biyo badan lagu dul cabo. Walaalaha qaaliga, marka go'aanka adiga ayuu gacantaada ku jiraa, iyo sida aa u noqon lahayd hooyo aan daaleynin
oo tabar leh oo maasha allah tabarka jirkeeda u dhisan yahay oo difaaceedana maasha allah uu yahay. Waa inaad dhakhaatiirta aad la xiriirtaan oo kale 2 bilood ama 3-6 bilood ba hal mar fitamiinada jirkaaga ka dhiman, maxaa ku saa'ida, maxaa naaqus ah. Farxii adi dhakhtarkee u tagtaa, aan dhakhtar gooni ah u leeyahay ma jiro. Dhakhtarka markaas isbitaalka iga qabataan tagaa, isbitaalkaas ayaana dhahaa waxaan u baahanahay fitamiinaadka jirkeyga in aan ogaado waxa fitamiin jirkeyga ah, hala ii baaro. Mararka qaarna cudurada guud ayaan tagaa, cudurada guuda waxa lay baaritaan guud hala ii diro. Bini aadana la yahay waa la xanuunsanayaa, ma xanuunsada waa sheydaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunka jira dhaaf ha nooga dhigo. Marka qofka go-aankiisa ayay ku xiran tahay sida ayaga isagoo isku caateyn lahaa. Farxiyo aniga waaba caataaba naf la ahee maxaa isku cayiriyaa. Run ahaantii aniga markii la isoo guursanayay fartaas ayaa ahaa. Sikiriye markaan dhalay caata ayaa ahaa sidoo kale. Sikiriye markaan dhalay Salmo uurkeedana aanan yeelanin. Waan dibraan ku dhaha, waa dibra wow ayil, waxaan ciyila qurux keliya isku bugbaga qof ciilka maqnaay maaragtaadi. Bisinka saakada markaan gashtaba aniga la isku mashquula, maraayada aniga la taagan, waa isfiirnaale. Asaana noqotay qurux leey kaala iska arag kushkushay beela kariina shukulaati ani la isku bogbogay. Salma walciidaa noqday, miisaanka waa iga digay. Aniga haddana ma ihi naagaha markay dhalaan umusha ku cayilo. Cunugaas 4 bilood ilaa 6 bilood ilaa uu ku gaara laga miyaabo inaa cayilo ama jirkeyga hilib oo soo galo. Cunugiyaa waxaan naas badan siiyaa, laakiinse maalintii 6 bilood oo kor u dhaafo wixii anay jirkeyga galayaan oo aniga le kala balaarinayaan ku dhaha cunugii caana fitamiin lama baa iga helaya u maleynaa. Marka isbedelka hooyada dhalayso ayaa keenayso, waa dhalaysaa jirkaagu isbedelayaa, problema kula soo darsaayo jirkaagu isbedelayaa. Marka naagaha qaar gabdhaha qaar naagaha ceeba mahano gabdhaha qaar waxay ku daalaan qof asaga jabiirada u dhashtay. Bilmatala aniga hadda farxiya ah jabiiraanta u dhashtay weligay haddaa 2 cunug dhala xitaa ma cayilay, jirkeyga ma isbedelay, waa bar gaabanahay, waana jil yarahay oo jilka hilibka aan qabsanayno kala fuqeynin ayaan leeyahay. Haddaa maantan ay ugu daba dhunsan tahay ka waran, taas waxay sameysay miisaanka qofkaas lagama yaabo 60 kilo 65 kilo in uu dhaafo. Waa gabar iska gaaban oo jab yaroo kaal iska arga. Haddaa ka daba dhuntid maantan aan ka waran, taas waxay sameysaa sameyna, taasaan sameyna, taasoo sameyna may oo lacag lagaaga cuno oo wax walba lagaaga qaato. Gabar waxaan xasuustaa abaaye aheyd, waxay tiri nin coach ah oo magaalada Muqdisho joogo ayaan saf dheer u galay, lacag ayaan tuurtay, waxaa laisku diibaan gelinayay tiri $10 la kulankiisa $10 waaye, markuu waxa kuusoo qoraa in lacag fooqal aqliha dhiibe. Waxay tiri maxaa lay dhahay bisha 5 bilood kadib ayaa gelaysaa lafeelka intaas qofa kaa horeyso. Warkaas ma yeelin. Waxay tiri habeenkii lacagta aan tuurto magaciiga la qoray anigaa kusoo waceen xilliga liiskaaga la gaaro. Markii lay dhahay aan fagfag dhahay dhahay maalinta dhan meeshu isaga joogaa la ii tilmaamay, aan ku dulmeereysanay, aan ku dulmeereysanay, markuu imaadaa kuleetiga qabsada waxaan tiktoktore aniga safar aan u socdaa, ma sugi kari 5 bilood, waxaan rabaa inaad dheedkayga saxdid. Dhakhtarkii aan u galay tiri, dhakhtarkii markaa u galay lacag intaas la egshu baa lay dhahay dheedkaa lagu saxaahay. Okay, wax brugtiin waa la ileeyahay ala isosiyetiri oo miisaanku kaa dhimaana la ileeyahay. Brugtiin waa isticmaalaysaa, ma ku baahanaysid, miisaankana wuu kaa dhuma oo kaa dhimaaya oo lacag qaali ah aan ka soo bixiyey. Waxa kaloo lay dhahay qamadiga intaas cabiro oo cun, brista cunaysa intaas cabiro oo cun, waxyaabo noocaas ayaa lacag aad u fara badan layaga soo qaatay tiri. Brugtiinka asaga ahaa markaan aan bilaabayne waxba iskagama dareemin oo dhakhtarka talooyinkiisa daan raaci xitaa inuu miisaankayga dhimaay waa dareemaye, balse waxyaabo kale ayaa ugu dhaceenay tiri. Halkaasaan kaga gaabsanaa gabadhaasne. Marka adigoonba qof lacag aanu ku dhiibino, lacag badan aad isgelinino, abababa aad tiraahido, maana kale aadan ku dayino jilyaraanta u dhalata iyada oo iyadana ku dhihin kaal anaa kuuj kuu noqonaaye kaal ku dhihin. Marka adiga keligaa ani haddaa maanta idin dhah kabaran anaa kooj idiin noqonaayo, waa groupkan whatsappka aa ku soo biira, qof walbo whatsappka igu soo biira lacag diibaan gelin oo dhiibaya $10 ha dhiibo. Kadib casharada aa idiin soo dhigaya meesha bishii lacag aa igu siinaysiin waa qaalad. Waxa adi gurigaaga aa ku samaysan karta afkaanba kaaga sheegi karaabo waxaasi waxaa sameey. Dadka qaar waxay kaa iibinayaan waxyaabaha ayaga ganacsi ahaan ee u haayaan, sida kuwa sheeganayo oo miisaanka inay dadka dhimaayaan magaalada Muqdisho aa ku soo bateen, saa'id ay uga soo bateen. Marka adi iska dhin miisaankaaga, adiga ka fikir caafimaadkaaga, adiga sameyso waxyaabaha adiga cun lahayd. Ukunta cun, qamadiga cun, laakiinse wixii wax kuu qiyaasa inay ahaadaan qudaar cun, quraacdaada, qadadaada, cashadaada wax kontroolan. Cashadane haba cunin.
hal saac habeenimo wax ka dambeeya casho aad ku seexanaysid ha isku cunin casho weyn oo aad ku seexanaysid. Wax yar oo fudud wallahi isbeddela dareemay miisaankaagana waa uu damaayaa. Ma aha aniga dadka coachka ah inaan idinku dirayo, dadka coachka ah waxay qaabilsan yihiin dadka laysiyaasho kaleeto oonan aanan dareemayn jirkooda inay hilib ka dejiyaan ama ay kusoo kordhiyaan toone in dadkaasi u shaqeeyaan, hadii lacag ka qaataan hadii iska qaadaninbo dadkaasi u shaqeeyaan shaqadoodii xooggoodina Allah u barakeeyo. Jiimko kaleeto waa tegi kartaa haddaad jaanis u haysid oo hooyo jaanis haysa aad tahay, jiimka waa tegeysaa stress la'aan. Markaa jiim aad joogtid oo jimicsi aad sameynaysa bilaa stress aad tahay adiga dhan, stresska meesha la iskaga soo baabi'iyaa, ma fahantiin? Tan kale caata naf ahaan hee farxiyoy maxaa aan sameynaa, gacanta afka isla hela, si kastoo waxa u cunna macayileyno, xulbii caana shiita, xulbii caana intaa shiidataan, habeenkiina galaas ka tuuro, subxiina galaas ka tuuro, waa ku cayileysaan. Ilma ana ii joogo Ilaahay isiistay caatadooda hadda aragtiin ma malaysanaysiyaan, laakiin xulbii caano waa ku kari waaye, loos moos caano waa iskugu shiidaa oo waan siiyaa, laakiinse ma u qorno inay cayilaan. Sababta ilmihii subax dugsi aad ka imaa iskool aad habeenka cashar akhri intay seexanayaan ee nasanayaanaba iska yar, laakiinse cayilka badanba caafimaad ma ahan, ayaan caata caafimaad qabta Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Marka waa kaasa walaalaha qaaliga ah, xumaan yaali ii fahmin, qofna ma haysto, qofna ma aflagaadeynayo. Waxaa iska jiraan gabar hadda aniga aan si fiican iskugu fiicanaha way jab yar tahay, hilib jirkeeda dhan ma qabto, ani camal iskaga soo dhignaa naga tagaan ahaa, adi camal markaa iskaga kaa soo dhigaayo hadda ay fiirsanaysa waa ku salaami, adi camal saa iskaga kaa dhigaa, hilib meel makaa saarne, ya todoba cunugay haysta, ani shanaa haysta, todoba iida haysataa. Wallaahi bilaa aad islayn caloosha la kistoo kabiin daabis aadan islayn calooshan waxaa keenay gabadhaasita afar kamid ah todobada waa lagu qalqaliinay ku dhashay caloosha, marka qeybtaas hoose saasaa keenaysa qofka qaliin ku dhalay inay meesha ka weynaato. Dadka qaarna way u aruurtaa oo jimicsiga badan sameeyaan oo qaaliska aragta ah. Marka wabilaahi towfiiq, walaalaha qaaliga intaana kusoo gebagabeynayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.